kulanti wanaagsan oo wacdaawadayaal kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oonu ku wareysanaynoo gabadha soomaaliyeeda baraha bulshada hadalhaynteedu ay qabsatay maalmihii lasoo dhaafay bilan cabdimajiid cusmaan ama bilan cusmaan marka lasoo gaabiyo iyo weliba hooyadeed ayaan axmed ayaanu barnaamijkan ku wareysanaynaa brit somali t v markii hadalhayn bulshada arrinu ay kusoo kororto waxaad naga fariisanaynaa idinkeena dadka markaa ehelka waa inaanu idiin wareysano haatan waxaynu barnaamijkan ku wareysanaynaa bilan iyo hooyadeed ayaan labadiinaba waa idin soo dhaweynaya. Assalaamu alaykum. Alaykum salaam barakaatu. Waa idin soo dhaweynaya labadiinaba. Arbaa marka hore ayaan in aan ku bilaabo waqtigiina iyo xiriirinta nala soo samayseen baa idinkaga mahadcelinaynaa. Ayaan marka hore waxaan walaalay wax rabaa inaan kaa weydiiyo bal inantaan yaree ku ag fadhidaad dhashay curuddaada ah barbaarintaadii barbaarinteedii meeshay ku dhalatay iyo aasaaskii nolosheeda bal sawir naga sii marka hore. Maasha allah cabdi xafdi walaal waa mahadsan tahay aadan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano barnaamijkaneti aana ka xunahay yani sabab sidan oo kaleta inaan isugu nimaadno laakiin waa ku faraxsanahay la kulankaaga walaal bilan waa curadeydii waddankan aan waxaan imid yani anoo 16 sano jira oo yani xilligii qaxi inantaydana halkan ay ku dhalatay waana inaan yani aanan weligeed yani waddankii xitaa tegin oo yani halkan ku dhalatay oo ku barbaartay magaalooyin kala duwan bilan weligeed waxay ahayd horta qof xaqiiqatan jecel akhrinta maxaa laha dadaasho iskuul ku dadaasho jecel sida yani waxyaabaha la akhriyo oo kaleeto waxaan xasustaa iyadoo 8 sano jirto inaan lahayn libraryga magaalada iyada in ay tegi jirtay iyadoon u baahnayn xitaa kaarka libraryga uu leeyahay way soo qaadan jirtay buugaagta marka yani qof weligeed jecel bay ahayd arrimahaneti yani wax akhrinta iyo arrimahaaseti xitaa iyadoo yar bay waxay bilowday inay ka qayb qaadato arrimahan cunsurinimada iyo waxaan xasuustaa iyadoo 14 sano jirto inay aadi jirtay markay mudaaharaadyo jiraan lagu mudaaharaaday waagaas way xoolooyinkan cunsurinta ayan saa u weyneen oo inta ka yaraayeen 16 sano markay jirtay difaac wadamadaanti caawin jirtay ilaa dugsiga sar markay ka baxday ee bilowday inay xiiseyso inay noqoto journalist kasoo kooban bilan wahagaag daawadayaal waxaa xusid mudan bilan su-aalaha waaweyn ee bulshadu isla dhex maraysay ee u baahan in markaas laga gungaaro ayaan dhowaan weydiin doonaa dabcan af ingiriis ayay ku hadlaysaa bilan laakiin insha allahu tacaala waynu turjumi doonaa waxaana xusid mudan inaan wax ka weydiin doono su-aalaha in fara badan soo noqnoqday bulshada isweydiinaysa ay leeyihiin laba sano ayay ninkan xiriir wada lahaayeen xiriirkaasu noocu yahay waanu ogaan doonaa laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ayaan la yara joogo ayaan see ku ogaateen hadalkan iyo arrintaanu markay soo banbaxday markaad u horreyso maqasha goorma ahayd horta walaal arrinkan haddaan dib ugaga noqdo bilan waxa weeyaan qofkii ugugu taageerada badnaa anuu ahaa ilaa haddana ah yani maalintii warqadeeda ay dirsanaysay inay dalbato maxaa la dhahaa jaamacadda journalistnimada qofkii kusii qalqaaliyay anigu ahaa weligeed waxay ahayd qofka ugu horeeyo akhriya waxa ay soo yani soo daabacayso xitaa daabacadaheeda yani intayan dirin anaa akhriya marka waan ogaa aniga arrinkaneti yani inuu dee labadii sano ugu dambeysay ama ka badanba aan dhehe bilan buug buu qoreysay kaasetiyo dee keentay qof maalin walba haddayna isla hadlina aan wax isu qorno weyaan ma aha qof yani aynan iska warheynin arrinkaneti waan filaynay inay dadkan wax la imaanayaan keligayna ma aha waxaa ka dambeeyey journalistayaal waxaa ka dambeeyey dad badan oo waddanka yani arrimahan researchka ku sameeyo oo waxaa jira yani arrintan ogaa inay imaanayso dhibaatooyin laakiin dhibaatooyinka imaanaya ma aanan sugeynin inay noqoto dhibaato noocaan oo kaleetoda waxaa la sugayay dhibaatooyin xagga politikaka ah taas wey markii ugu horreysaan arkay ani waxaan umaleynaa rabadaanka dhamaadkiis maadaama maalintii ciidda ahayd xoogaa waan maanan arag maalintii ugu horreysa maalintii labaad camal aan arkay waxaan oo laisla dhex wareegayo anagiyaaba waxaan ku noqonay meel aan kala qaadan waayo xaqiiqatan ani waan ku jahwareeray maalintii ugu horreysay meel aan kala qaadan waayo bcause wixii aad ogeyd weligay gabadheeda waxa ay qorto waxa laga qoro qofka ugu horreeya ogaadan ahaan jiray haddana waxaan arkay anoo bad ku dhex jira
aan meel aan la qaado aan waayay. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan arintan. Dadka intiisa badan social media ku jira oo dad wax garad ah waaweyn dhalinyaro ikhyaar ah ayay isugu jiraan. In badan oo ka mid oo si markaas hufan bay uga hadleen marka loo eego qaar siyaabo kale wax u macneynayay anagoo ra'yigooda iyo fikirkooda ku ixtiraamayna. Marka labada bilicna soo dhigtid, ma jirtaa fikir aad ka qaadatay bulshada Soomaaliyeed iyo falcelinta hadalhaynta Biran Cusman? Horta walaal, Soomaalida waxaan deganahay magaalo ama Sweden ba aan iraahday, yaana ku koobnaan magaaladeeda keliya. Waxaanahay laba qofood oo dadku yani aad u ixtiraamaa. Ilaahay subxaana watacaala na uu na siiyey dad badan oo na jecel. Ma dhahayo waxyaaba aan samaynaan ku kabsanay yani dadkaas jecelkooda, laakiin Allah subxaana watacaala ee dadka noo soo jeediyey inay jecelna siiyaan. Dad aad u ixtiraama oo badan baa jira, haddana ay bulshada ka muuqata aadaan ugu mahadcelinaya dadkaas oo dhan. Maxaa la dhahay tole, waxa weeyaan wax aan ka naxay, yani waxyaaba waxaa jira aad filinaysay. Waan filinayay cunsuriyiinta weligay, waan ogaa 11 sano 11 sano ugu dambeysay dhibaatooyinka ku hayaan haba ka sii badnaatay ee sanadba sanad ka dambeeyay. Intaas dhan waan ogaa. Waxa aanan filan laakiin oo qalbi jab igu noqotay waxay ahayd maadaama hamigeygu uu ka sarreeyay, hamigeygu uu ahaa yani wallahi waan oran jiray hadda ka hor xitaa meel aan isugu nimid dad oo Swedisha oo ka hadlayo mar la soo handaday, waxay dhaheen ma Soomaali baa dadka soo handaday. Markaas waxaan ku dhahay Soomaali waa abtiyaashadii adeerradeed. Weligood waxaan ku dhahay Soomaali ma ahan ku dhahay cunsuriyiin weeyaan. Halkaasaan ka taagnaa dadkeenna Soomaalinimada isugu kaayimid ahayd, ilmahayga aan dhalay Soomaalinimo aan ku barbaariyay iyo jacaylka Soomaalinimada, dadkana Soomaalinimo iyo jacayl Soomaalinimo ay noo qabaan. Marka aniga xaqiiqatan waan ku faraxsanaa bilan ma aysan arkin ayaamihii ugu horreysay, laakiin aniga qalbi jab weyn baan ka qaaday. Alxamdulillaah, dad badan oo dhaqaan noo soo noqday oo bulsho badan oo na taqaana noo soo hiiliyey, taasaa keentay. Laakiin ayaamihii ugu horreysay xaqiiqatan aadan niyad jabay. Markaad eegtid dadkan cunsuriyiinta ah, waxaan la socdaa Biran inay muddo dheer ahayd activist, dadkan codka lahayn u hadasha, curadaadii weeye wiil ka weyn oo markaas gaashaan u noqdaa ma joogta gabar weeye, waddan qalaad baad joogtaan inkastoo ay ku dhalato dhaqankii iyo afkii ay fahmayso. Xaggee ayaad isleedahay cunsuriyiintu way idinkala jaanqaadeen? Walaal, cunsuriyiinta waxay nagala jaan qaadeen waxay tahay arrimaheedan ay ku jirta. Bilan waxay u shaqeysaa ama u shaqeyn jirtayba ururo kala duwan, maxaa la dhahay tolo journalistyaal badan. Qof cabsata ma ahayn, qof aan hubo waxay ahayd in ay isaga filan tahay 10 nin. Waddanka dadka ugu waaweyn oo yacni falanqeeya arrimaha Islaamka, falanqeeya arrimaha ajnabiga ay aamusisay, qof kasta oo yacni u baahan inuu ka arko rabtaash, hadday noqoto jornaal la way buuxaan. Cabsidii waayadii dambeetood ay gashay oo Allah subxaana watacaala uu og yahay rabadaanka dakantay inaan waxyaabo badan ugaga duceeyay, waxay ahayd waddankan oo soo cuslaaday, cunsurnimadii oo sii badatay, iyo dadkii u hadlayay dadkoo la wada aamusiyey. Maanta aan ku jirno Bilan waxa weeye qofka keliya oo ku dhiirata inay arrimahan ka hadasho. Hadday noqoto Islaamnimo, waa la wada aamusiyey. Hadday noqoto maxaa lahay tole, dadka madowga u hadli jiray, waa la wada aamusiyey. Qof walba gurigiisii u galay cabsi naftiisa uu cabsanayo. Qofkii hadla oo muslimna waxaa la yiri waxaa tahay extremist, Islaamnimada lagu xijiyey. Qofkii madowga waxaa lagu xijiyey wax kaleeto. Qof kasta ceeb baa loo yeelay waddankan, waxaa lagu aruuriyey dadkii oo dhan qolalkoodii. Marka weligii Bilan 100 jeer ku dhahay oo yaag fadhida, hooyo sanadkii ugu dambeeyay, hooyo waan ku barya, waxaan faraha ka qaad, iska daa arrimahaneed, ka bax. Waxay tiraahdaa hooyo, aniga haddii sidii kuwii horeetood aan u aamuso, yacni yaa dadkan u maqan? Heer waxaan gaara aan iraahdo, dadkaneeti yacni miyaad u dhimanaysaa? Iska daa arrintan, kuwii kaa horreeyo rag baa ka aamusay, isaga ka bax. Arinta ugaga duceeyeyna wallahi alcadiim, hadda ka anoo halkan fadhiyay rabadaanka markaan dadan tukanayo, waan uga duceyn jiray inuu Ilaahay wax ka meeshan dhaafsiisan uu siiyo. Aad iyo aad waa ku mahadcelinayaa 100% daawadayaal. Haatan waxa aynu dhowr su'aalood weydiin doonaa Biran laftigeeda oo cabaar fadhiday. Biran, sidaynu la socono, waa gabar activista, dadka aan codka lahayn muddo dheer u hadlaysay, kuwa laga tiri badan yahay muslimiinta Soomaalida xilli Yurub, gaar ahaan Sweden iyo wadamada jaarka ay yihiin ay kusoo badanayaan kuwa xagjirka
ودك سو غلوتيغا لغا تيري بديه انغو كلا غار حان مسلمينتا ان جعلان اسلام رحان تاس نفار رايت كليرا هدو وحدنا غران كرتان ان سدا اي مركاس او غسو هرجيدان دتكاس انسورينتا اما جرمالكا جوغان اما سويدن هجوغان اما انجليز كبا هجوغان dadka muslimiinta soo galo waa arin ay noo doognahay dad Mareykanka joogtaan waa sidoo kale adigoo gabadha oo wax bartay oo xijaaban oo wadan qaraad asalahaan ka soo jeeda marka dadkii wadan kale ha artiraada adar sharciga dhigateen baad ku khaldantihiin yaa tahay in lagu yiraahdo hore mayso and Billen and welcome Abdi. I'll call you Abdi because I'm lot younger than you, so there you go. I call you Abdi. Okay. Hi. Tell me a bit about yourself. About myself, that's kind of a hard question because, I don't know. I'm a person that loves to write a lot, I think. And I like to spend a lot of time with my family, I think, and with friends and so on. It's hard. How could I answer the question? I don't know. The work that you've been doing lately, to put it easy. Sorry, what did I say? Tell me a bit about the work you've been doing recently. Yeah, it's I've been I'm a journalist and a researcher, and mostly I'm an investigative journalist. So I have been mapping and writing about the far right movements for a decade now. So it's not a new work, as Mom was telling before. And a part of my work is I'm writing a book. And a part of that work and that research is to get in contact with people that are in these kind of groups and organizations. And that's a way for me to work. I have to talk to them. I have to meet them in order to portray these kind of groups in a realistic way in the book. And that's how I came in contact with Christian first. So the book is about the far right. Yeah. Okay. And when is that? When is the book coming out? Roughly. The book is a fiction book. I need to say, it's about like a small town that has been radicalized, and there's a lot of Nazi groups that's going around. And it will, inshallah, be released next year. So the book is now almost done. It's been a lot of work, but yeah. Excellent. I can imagine. Now the aruha we di binan wahiyala a kabato iyo wahi kufka itene wahnogashik to haitiri kufamili the kuheran in a wahkhada wahkorta jael and journalista ama urbantika shakayako habara sigara na isho wahayako hagjirka a merkas and a far right kalira had a dadkiso gurutiga and jalain bug a nakokorea a tiri fiction a bugas or merkas. صبح دون الأول حتى نجوا جوجو لكن حاول فربضن إيه تعبيق قلي وأنا ماشي عند سكبرني نينكا براها برشدة قبل أن أرحبت هذا صبر لقي كريستيان لي رهذو and I would like to ask you because everyone wants to know what is your relationship between this particular gentleman in question and yourself for the last 2 years? Yeah. So, as I said, a part of my job is to get to know some people in this. And I have to just portray a picture of who Christian is, because I think that's kind of important. Christian used to be in a Nazi group. Just bear in mind, he's not with us and we have to be impartial, but go ahead. Yeah, he used to be in a Nazi organization, and that's like I know this is for us in Sweden that follows this movement. We all know who Christian is, so it's not like news. But he used to be in a Nazi organization, and now he's in the anti-Muslim movement. Last year he was the guy that invited Rasmus Paludan to Sweden to burn a Quran. And that's why I got in contact with him. Right. I have met him maybe 4 times, two of which you can see, like in a video. Me, I'm a person that
I think it's also a strategy to be kind to people, but I'm also kind to people. I think that it's not only in my like person, but it's also something that I think is a part of our deen, that even people that are trying to kick us, you should show them kindness. And that's what I do. And that's it. I have, of course, never been in some kind of love relationship with this man. That's what he's saying, because he knows that that kind of rumors would harm my reputation. Okay. Just to clarify, you said there was no any type of and relationship, love relationship between you and this guy, which rules out a lot of things that people have been saying. Is that what you're saying categorically? Yeah, I had never been. And this is something that he's saying just to, he knows that, first of all, like 2 weeks before this, I broke all contact with him for several reasons. Okay. And that's also kind of part of this story, because he knows that I have a lot of information about him and the movement that he is a part of. So now he's trying to make me to portray as some kind of whore that has been in a relationship with him and so on. So no one would take what I write in the future seriously. If me and him had a love relationship for 2 years, then he would have one picture, one message, something that could give some kind of evidence of this. He doesn't. This is all. This, he's mostly just saying this, and I'm not at all like surprised, because this is how the far right movement works. They lie in order to make people that are trying to do this kind of work to make them silent. But I'm more like kind of shocked in the way that he that there are people in my own community that I'll come to the people in the community. Let me just summarize what you said first. طبعا ارايه فر بدن اي تري انتو برنامجكو السعودي marka uu horeysa bilan waxa ay sheegtay sidaad maqleysiin ba wax xiriir ah ama relationship ah ama jacayl jilitaankiis ah oo aniyada iyo ka dhexeeyey ninka Christian la yiraahdo haba yaraatee inuusan jirin, laakiin inay xog ka hayso ku saabsan inuu dadka xag jirka ah oo markaa lug leeyahay, taas oo ay markaa inay bannaanka soo dhigto uu ka baqay, sidaas awgeedna uu haatan xiriirkii shaqe ee naga dhexeeyey oo usoo bandhigay uuna u leeyahay xiriir ayaa naga dhexeeyey jacayl ah ama jilitaan jacayl ayaa naga dhexeeyey, si uu markaas sumcadayda uu u dhaawaco u weeraro uuna ogyahay in markaas taasu dhaawac iga soo gaarayo aniguna markii horesaan loo dhaqmeeyey waxay ahayd, ayay tiri, sida diinteenu ay qabtaba qofka ku xumeeyey inaad wanaajisid, haddaan si kale u dhigo waxa ay daliishanaysaa idfac bilatii hiya axsan, hadduu qof xumaan kugu jawaab kugu yiraahdo wanaag ugu jawaab, ayaan hadalkeeda kala dhansanaynaa. Laakiin haba yaraatee wax xiriir ah oo ku saabsan xiriir jacayl ama gogol oo la dhex mari karay ma jirin, ayay tiri. Waxaana intaas dheer oo ay sheegtay in ay daruuri tahay in markaas ninkaanu uu doonayo inuu sumcadeeda uu markaa dhulka la galo. Hadalkeedu sidaas ayaa nuxurkiisa kusoo koobnay. Okay, Bulan, you talked about, you were saying something about the Somali community. How did the story reach you? Wildfire, we would say here. Yeah, I didn't follow like the Somali TikTok, but I just mainly heard about it. But I knew this was coming, and I knew he would write something about me because he got information that I will write a piece about him. So he tried to, before I have written that piece, he wanted to destroy me before that. So I knew this was coming. So I didn't know what he would write. I didn't know that someone could lie this much. I didn't know that. But I saw it when he released it on
Telegram and on Twitter. That's when I saw it. Okay. So the way the Somali people reacted, obviously, whenever a story broke, especially stories with this kind of caliber, you expect people to talk about it everywhere. How do you think that most of the Somali people have reacted to this story? This is kind of important to know. How come this is a part of the Somali community? This was a strategy when he first released his piece. He opened up something called Twitter Space, where he said, please, if you know any Somalis, if you know Somali, please invite them to this space, where he talked about, he said something about my Kabil. He said, she's doing this, she's doing that. How can you accept it? And the people that were there, and also some people that has been on Somali TikTok, he used them, like, and he's laughing at it right now. He's saying, look at those stupid Somalis that believe in everything and running. He used them as a doll. And that's embarrassing for our community, that someone in the right-wing movement can spread these lies and they will run with it. And believe him instead of me. It's an embarrassing, and that's why if you look at how he talks about this on Telegram, he's saying that, oh, do you see these Somalis? They have low IQ. Their IQ is at 68. Look at how they are doing my job for me. So this is I don't know. I have almost lost words these days when I follow this. أجل دوليال وحقي بلن شاكتي إن أي دونيسي إن القرال دق دق كسو صارت من كان حكو سابسن ودن دو حموقات إن كغهر مريسيد هذا الكذا لغا دي هنكرو وحان وحكو يدي سومالي دو سيدي وغفل عليسي على كتيري هذا وحي ترنين أسو حاج جرأة أو مركاز أن نغا نغسو هرجيدة أو سومالي دو اسكو درية وقبيل استعمالية إن سومالي دو قاركو مركاز دوربانك أوتمان waa la gaxmaad waxa xusid mudan gabadhan ee daada yar ee hor fadhida in muddo dheer dadka laga tiray badiya Soomaalida ku jirta ay u ololeeyneysay cidda ay ishayaan ay cadahay sida hadalkeeda ka muuqato isla marahantaasna uu haatan Telegram ka uu kala yahay Cyber sheegaysaba in markaas uu leeyahay Soomaalidu waa dad garaadkooda uu aad u liito aniga waxa aan baafinayay ayay durbaan u tumayaan oo markaas uu Soomaalidii caynayo marka qofka Soomaaliga markaas hadalkiisa dhageysanaya asaga dooxiis iska la anagu idin malihiin dhageysanaya hadda wanina laakiin labada dhinac ma la dhageysto waa daruuri sidaas awgeed ayaanu bilan iyo hooyadeed in kugu soo marti qaadnay bilan I will get back to you in a second let me go to your hoyo ayaan waa maxay fariinta aad u diraysaan bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafiyeed joogta maadaama hadallo aan qurux badnayn saxaafadda laydiin mariyay voice baad tihiin dad Soomaaliyeed baad tihiin hadday baran wiil ahaan lahayd saas looma kala jeclaan lahayn waa gabar weeye gabadha iyo dhaqankuna Soomaalida meeshu ku joogo waa garanaysaa in la cambaareeyo la ceebeeyo xanuun gaar ayay leedahay anay laftigeyga aabbaan ahay kuwaayada laleeg baan dhalay waxaan dareemi karaa xanuunkeedin ku hayso waa maxay fariintaa walaal horta qof walba ilmihiis wuu yaqaanaa ani gabadheyda aadaan isugu dhownahay waa saaxiib iigu dhow maxaalla saaxiibadeyda qiimaheedana waan ogahay taas dhankaas waxba yani culays iguma yanahaynin aan ahayn safetigeeda tan yani aan aad ugaga xumaada waxay tahay sidai hadda bilaabankeeda miya walwal ka qabta amaankeeda walwal ka qaba maaha yani amaankeeda muddaba walwal wuu ku jiray laakiin hadda maadaama uu helay codad badan marka waxay ugu tiri gabadhaas hadda Facebook ay kuma qoro Somaliland ku qoray Swedish kuma qoro waxay ugu tiri ayaana waxaan galay tiri Twitterka waxaan arkay tiri cunsuriyiintii oo difaacaya bilan maadaama cunsuriyiintii ay yiraahdeen waxbaan hayaa buu yiri
waxba markuu la iimaan waayo waxa lagu yiri waxa sheegays waa ognahay bilan laba sanan arkayne oo qolalkaan aad ka hadlayseen waan u jeednay qof xiriir idin ka dhaxay ma ahana lagu dhahay taasi waa narcissism waa lagu dhahay laakiin wixii aad aad haysay baan sugeyn waxaan moodayna political inay tahay politikadii ma la iimaan wadi isaga lagu qoslaya waxay tiri cunsuriyiintii waxaan u jeeday tiri isagii dhahay narcissist waaye been badan bilan baa ka degan oo aan u jeednaa iyada ka qiimo badan iyo Soomaalidii waxay tiri bilan ayaan ay difaacayseen oo bilan ay maalin walba u taagnayd oo caynaya waa isu qaban waayey tiri waa gabar Swedish ah waa isu kay qaban waayey tiri marka walaal waxa weeyaan yacni jaaifooyin badan horta Soomaalida ninkan iyaga u sahlay waxaan xali maqlayay ninka 90 karoon wuxuu ku qaadanay bishii in la taabto like inta lagu saaro yani ya tarta ina si aragto si taaba halkaas ay tiin ahay jamaa wuxuu ka dhigay 720 karoon ahay u badi naag bashal xali waxay dhahaysaa ninku been buu ii sheegay lacag buu iga dhacay bal ilaahay kugu dhaarshay 720 karoon oo sadaqo ku noqoto Soomaali meeqa carur bay siin lahayd lacagtaas ma xalaal bay ku tahay gabar walaashaaya inaad raadiso ceebaheeda waata in dibaatooyinkan ay tiinran soo gaarsiiyay alxamdulillaah ilaahay qeyb buu horta ku bedelaya oo dad ilaahay aan ku banahay laakiin dibaatada aniga xanuunka igu sii haysa ka weyntayda waa man ogahay waxa ay tahay laakiin maanta waxaa jira gabdho badan oo sidaas inta loo jaaifeeyay dadkoodina looga gooyay oo banaan loo soo dhigay laba kun iyo 2024 marayna maxilli waxaan ku jirnaa gabdhihi aan yani ka hadlayno jirkoodi aw gabdhaha iyaga Soomaayeen ku kor loo qaadi jiray yani gabadha abti bay lahayd walaal bay lahayd maanta gabdhihii waxay noqdeen qashin gabdhahan way ka qiimo badan yihiin intaas waxaan leeyahay ragga Soomaalida ugu badan rag oo dhan ma aha dhalinyaro badan baa ku jirto war Ilaahay ka baqa inaad dhali doontaan xaasas baad yeelan doontaan yani jaaifadii anaga aad noo geysateen Ilaahay ha idin ka cafiyo oo jaaifooyin badan baa sheegteen الحمد لله وحن اهين دد الهي سبحانه وتعالى انا امنسن هيسن دد بدن او جعل مركو حوين دد كان اد سينيسن من نين كان اد سيسن او دد هدا سيسن كلا نقضا بيكوز وحويان قف و لعكتس ولا الحارانه كنت هي لعكتس اي سين اقري و الغوغبا انغا تي اي نغارسيين الله بك عفين كرب و ابورنينا عفي سي مسامح لكن عك اد سيسي نين اد اوكتا انو اسلام نعب يحي oo maxal ay tahay madaw naciib yahay oo dadkii walaalaha lacagtaas maxuu ku sameeyay dadkaagi buu soo labisan Britolia marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala walaal dibaatooyin badan aad dhacday in tan waxaan rajaynayaa inay noqoto cashar kulligeen in cashar uu noqoto umada Soomaalida ayayna degdegin hadda kadib oo ay arkaan gabar walaashay haday ciibudo oo gabar walaashay dibaateeso la hadal oo u nasteexay right han noqoninkii yani dibaatada u geysanay aadiyada ma soo tahay bilaan waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal daawadayaal Israa'iil bulshada dadka Soomaalida daawanaya naftigoodu waxay doonayaan inay ogaadaan su'aashaas oo ah goorma ayaa ayadii ninkan isugu dambeeyay xiriirkooda haatan xaqiiqay ayuu ku dambeeyaa goortii u dambeeyay ay wada hadleen goormay ahayd laakiin waxaan ku soo noqonaynaa 10 seconds Mayremed waxay ku fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ahalkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. Mayremed waxay ku sameynaysaa qiimo aad u jaban. Mayremed waxaa kala socon kartaa telefoonkaaga adduunka meel kasta aad ka joogtid. Lacagta ahalkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale telefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. Well, guys, so look at what I said. And Billen, just two quick questions for you. When was the last time you have had any communication with this gentleman in question, Mr. Christian? It was probably like 2 weeks before he wrote this and that was the last when I broke the contact because I was done with my piece and I thought because he was even then writing a lot about negative about me so I said I have no interest in having some form of contact with you so it's not what do you call like in Swedish, you call it slump. What is it in English? It's not a coincidence.
that he writes this 2 weeks after I broke the contact with him. Right. So how did he find out that you were writing about him? I think someone told him because he's not the only, as I said before, he's not the only person in this far right movement and groups that I am in contact with. I am in contact with almost 30 people, I would say, that in some way are a part of this types of organizations. And I was working on a piece that my mother actually read 2 weeks before this, and the title was My 2 Years with the Right Wing. And I think that as someone that I talked about this piece with might have told him, and then he was trying to flip it over. So now it's him investigating me. And that's also something that I want to say about that. If it was true that he has been spending 2 years investigating me, what did he find? Nothing. And that's why he hasn't published any kind of evidence. It's just talk. And that's how stalkers work. Okay. waxaan weydiiyey bilan goortii ugu dambeysay ay wax xiriir wada yeeshaan Christian iyo iyadu goormay ahayd 2 week ka hor ayay tiri markii uu ogaaday sheekada inaan qoraalkii dhameeyey warkaas uu ku soo socdo kaas oo dad kala duwan oo asaga ay markaa isku fikrad yihiin uu ku ogaaday taasina waxay dhalisay markaas inuu asagii noqdo qofkii wax baarayay meesha anigu qoraalka soo waday oo anigii qofi baarayo iska dhigo haddii 2 sano ay xiriir uu naga dhexeeyey muxuu soo bandhigay oo adigu uu la soo suuq tagay oo caddayn uu hayaa ayay tiri ayaan maxaad rabtay inaad tiraahdo kii hadda bilan sheegaysay oo muhiim ah yacni intuusan soo qorin isaga maalmo ka hore waxay ku soo qortay twitterkeeda aniga 2 buugeeyii wuu ii dhammaaday dantaan meeshaan ka lahaan meeshan tarta ah extra waxaa isugu soo haray sweden cunsuriyiin inta badan caadiga ahaa ama macquulka ahaa way ka guureen marka maadaama meeshan meel negative ay u badatay waan ka guuri doonaa laakiin messengerka ay furnaan doona maadaama dad badan oo fiican aan bartay isla habeenimadaaseeta article dheer ee qortay ay markay dhamaysay ay ii soo dirtay ay rabtay inay u faahfaahiso dadkii la shaqeyn jiray ama dhinaca kale labada dhinacba ama dhinacan yani waxaan ka wadaa dhinaca bidixda kuwa cusriinta maana kuwa kaleetood dad badan yani 2 sano ugu dambeysay wixii aan sameeyey iyo habkii u dhaceen waxaan ku dhahay maadaama aan nafteeda muddo u baqayay hadda ugu dambeysay waxaan ku dhahay ma qoreysid markay diyaarisay way qortayba malaha waa 2 page camal u ahaa waa markii ugu horreysay bilan intay wax qoreysay aan ku dhahay haddaad gabadheyda tahay oo imaqlaysid ma diri kartid sababtu waxay tahay waxaan ku dhahay haddii cadow kugu sii noqonayaan haa dartaan intay ku ciirsanayaan farax ka qaad buuggaad waa qoratay arrimahan oo dhanba soo xirxir haddaad imaqlaysid hayay dhahdo hooyo maalintii uu soo qoray waxyaabay ay ka qanacantay waxay ahayd waxay tiri hooyo dad ii deyn lahayd inaan maalintaaseeti qoro maanta tan iguma dhacdeen allah qadartiisa ku dhacday laga yaabay sida qeyr inay ugugu jirtay because waxay ku baqay waxay tahay walaal haddii la diro oo ay wax faahfaahiso iyadoo wax badanba faahfaahinaynin oo ay wax faahfaahiso inay soo doontaan awalba iyagoo ku daba jiray oo raadinayay haddana wax hadday ka taataabato yacni sheekada way sii fogaanaysaa marka allahu aclam. Okay, Bilan, I have one final question for you. If you were to send a message to Christian, a final message, what would it be? And what would you like to say to the Somali community around the globe? A final message to the Somali community. And if you have one for Christian, just in case. No, I have nothing to say to Christian. I can say I will meet him in court. I can say that. But to the Somali community, I think my mother said it best. We should take all of this as a lesson. We are better than this. This is not the community that me myself love, and I will always fight for my community and for our collective rights. And nothing will change, but I think this is a lesson for all of us. Christian or ninka is haystan ah
شركه ka qoray hadii ay jirto waxay tiri wax aan u hayo oo hadal oo ninkaas u iga mudan yahay ma jirto laakiin waxaan ku oran karaa kuriya maxkamada ayaa noo balan ah Soomaalida waxaan ku leeyahay tiri sida qoyadeeyba ay tiri intaas waa ka fiicanahay dadkeenu intaas dadka fiican weeye community aan jecelahay waligaa aan difaaciye weeye inaysan markaas sheekooyinka suuqa lagu hayo aysan markaas aysan ku soo dhawow xarunta caafimaadka ee Private Walk In Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan tayada adeegeeduna waa aad u sarreeyo Private Walk In Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid sidoo kale Private Walk In Clinic waxay bixisaa membership sanadle ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto xarunta caafimaadka ee Private Walk In Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horey u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajiyaqaan ama dhiig qaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag sidoo kale maalin kasta oo khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound xaruntu waxay furan tahay 7 maalin ee isbuuca waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor xaruntu waxay ku taalaa galbeedka London xafada caanka ah ee Shepherdsbush ama kala xiriir emailada telefoonada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqda okay abti walaashi waa dhamaynay I am happy I don't think any mistake in jiri are you guys happy what do you think yes it was very good thank you abti Stefano boo ma sha Allah ee oo printi aan ka soo saaraya dabadeedna soo deerina waxaan ka codsanayaa inuu birta galbi soo baxo de insha Allah taala barnaamij shaqo schedule ku jira jira koray laakiin xayisiintu caawi soo galisa kulli haddii bilisha la hadla waa raadin soo diraya abti I'm very proud of you be strong Long as you have Allah and this beautiful woman right next to you, you cannot go wrong, inshallah. Yeah. I have to keep in touch. If anything bothers you, let me know. I'll take my microphone and shout out to the one on your behalf. Thank you. Adam Masantabu. Hey, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.